بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحاني هنا ما كشرنا أنا برنا إني هبك الله استعمال أيو داتا بيس كالله سمين أيو في بيدتنا لغو سمين أيو إذا لمر أيو وضي رفضود أما تكنيك لي رفض لمر أيو عشر كني هوري وحنا كسو سمين أيو فهم قدات قريد في بان سو سمين أيو إنه قمر كسو كسو قادن إنا data ka soo qaadan doonina ka soo qaadano database ka database 2 la yiraahdo iyo table 1 la kala yiraahdo ee ku jira maxay haytoy en database kana taas oo dhaxta la maxay haytoy en document ka taala ta inta marka sameeyne kadib en ma tu waxaan doonaa hadba inaan buuxino data grade view kana buuxino waxaan tagnaa hadaba double click man seenina waxa soo sameeyna 7 usbuuc sameeyna wax leenahay public sub fill data kaas marka sameeyna kadib ma waxaan leenahay marka dim fill as new class 1 fill walaana marka dot waxaan doonaynaa data in noo keeno data da class ka waxaan noo keenaya show data waxaan noo keenaya get data kaas ay noo keenaya get data practice of voice wuxuu leeyahay halka wax laga doonayo table ka magaciisa laga doonaya table ka magaciisa waxa leenahay waa table 1 ama xaga tagsanad uu khalkhalin soo koobi gareeyso magaca soo koobi gareeyso waxa leenahay table 1 wuxuu kale ka doonayaa buu yiri ee datada ama recordka ama godadka doonaysid xaga waxaan ku haysanaa laba godban ku haysanaa u fiirso laban ku haysanaa haddii doonaysid labada labada qoreysa haddii mid doonaysid mid qoreysa haddii doonaysid dhamaantoodba waxa kaaga filanaya tiraadid xidig ma doonaysa bis waxa doonaysa halkana data grid view ga magaciisa maxaa la dhahdaa la doonayo data inuu ku soo dhacdo kan la doonayo data inuu ku soo baxdo waa key weeyaan waxa leenahay waa data grid view 1 way order by ma doonaysa inuu sameeyo order by buu sameeyay baad leedahay oo id ga haygo order gareeyo oo macnaha kala sareysiyo ama ha noqoto sidii loo kala dambeeyay ama sidii loo kala horreeyay sidii dadku ha noqotee anuu imi ku xaqiijiyay good kala yiraahdo ama fill kala yiraahdo id ayaad isticmaalaysaa banner haddaba kala sareynta qaabkii noqonaysaa asc qaabkaasi noqonaysaa mashkuuri bimaane sidii loo soo kala horreeyay ayaan uga jeedaa start uu diiday waxba muu soo saarin sababtu waxuu soo saari waa maxay kow n marka u horeysa khaladkan galnay wax weeyaan waxaan keenaynaa fill baan horta kaxgan keenaynaa bis intaasan ka dhigan way qodobka labaad markan debugi samee wuxuu keenay form 1 buu inoo keenay inagu waxaan doonaynaa maxay inuu soo kiciyo formka la yidhahdo ku shaqeyna waa my form maxaan samaynaynaa marka waxaan tegaynaa project n probability xagaran ka bedelayna waxaan leenahay kaa ka dhig waaw maasha allah wadiga arkay datadii gebigeedii baa iminka saas inagu keenay inoo soo sheer gareeyay u fiirso saas iminka datadii inagu soo dhigay inaga oon wada dheerba marinba gebigeediiba wadiga arkaya iminka gebigeediiba meel siyaro fudud inagu soo qaaday wada dheer mar oo kan kuna soo kanad garay haddana kan tag haddana kan sii tag ma soconayso gebigeediiba waxaan isticmaalnay noon waxaan isticmaalnay gebigeediiba waa kan mainframeki waxaan isticmaalnay labada line baan isticmaalnay kaasoon saas gebiyadu saasaan ka dhignay marka halkan aan uga yeernay wax kale maan samayn laakiin datadii halkan ama sabkii halkan samaynay ayaan uga yeernay saasi ka faa'iidaysi wacan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cashiradiina dambe maxamed xuseen cabdi